kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka oo wakhtigan si toos ah uga daawanaysan qol media tv qodobada warkaas ku daawan doontaana waxa ugu waaweyn xafiiska antidhowrka guud ee qaranka soomaaliya ayaa waxa uu ka hor yimid bixinta dhulka tiyaatarka qaranka wadahadalana waxay dhex mareen wadamada turkiga iyo imaaraadka carabta waxaanu warbixinaydu ka haynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare ee ka dhacay sahir shabeelle dowladda qatarna waxay ka digtay arrin ka dhalan karta go'doominta daalibaan ay ka samaysay guud ahaanba waddankaasi afghanistan ciidanka jikreyguna wuxuu bililaqaystay xarun ay leedahay hay-ad maraykana qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intii socoto xilitaminteena wareed iminkii haatanna isku diyaariya warka iyo faahfaahintiisoo dhammaystiran xafiiska hantidhowrka guud ee soomaaliya ayaa ka hor yimid bixinta dhul ka mid ah tiyaatarka qaranka wasaaradda warfaafintu ay ka karaysay shirkad gaar loo leeyahay balse markii dambe ay hakisay warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ayaa lagu sheegay in wasaaradda warfaafintu ay si cad ugu xadgudubtay nidaamka dowliga iyo shuruucda dalka maadaama wasiirka wasaaradda uu maamulka hantida wasaaradda u maray sifo aan sharciga waafaqsanayn waxa uu sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud sheegay in bixinta dhulkan aysan waxdan ahi ugu jirin guud ahaan shacabka iyo bahda fanka soomaaliyeed sida qoraalka lagu dhigay xafiiska hantidhowrka guud ayaa faray wasiirka wasaaradda warfaafinta afar qodob oo kale kow inu si degdeg ah u gebi ahaanba u joojiyo arrinka bixinta dhulka tiyaatarka qaranka una wasiirku mudaal 72 saacadood gudahooda marka warqadan soo gaadho uu soo saaro qoraal rasmi ah oo lagu joojinayo bixinta dhulka tiyaatarka qaranka iyo xafiiska hantidhowrka guud uu la soo wadaago dhammaan heshiisyada la xidhiidha dhulal kale oo ay wasaaraddu bixisay haddii ay jiraan laba in wasiirku si maangal ah oo mas-uuliyad ku jirto u maamulo dhulka danta guud ee wasaaradda warfaafinta saddex in arrimaha maamulka hantida wasaaradda aan looga faa'iidaysan dana gaara ama shaqsiyadeed afar inuu gacan siiyo baada fanka iyo dhaqanka oo kaalin muhiim ah uga jira dibudhiska dalka iyo wacyigelinta dadweynaha una joojiyo tallaabooyinka dhibaataynaya baada fanka iyo dhaqanka guud ahaan xafiiska hantidhowrka guud ayaa dhinaca kale sheegay inuu si adag uga digayo hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay hantida ummadda si sharci darro ah u maamulaan iyadoo laga faa'iidaysanayo xilliyada kala guurka wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska cusmaan dube ayaa 30 August sheegay inuu hakiyay ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble qoraalka wasiir dube ayaa sida uu sheegay yimid kadib markii qaar ka mid ah labuurka iyo fanaaniinta qaranku ay keeneen cabasho madaxweynaha turkiga rajab tayyip erdogan ayaa markii ugu horreysay muddo fog khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugan imaaraadka maxamed bin sayid al nahyan waxaana tani ay muujinaysaa inuu soo hagaagayo xiriirka labadani waddan turkiga iyo imaaraadka ayaa sanooyinkan dambe waxa xiriirkooda hadheeyay khilaafaad kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka liibiya iyo iyadoo sidoo kale uu turkigu taageeray dalal badan oo ka dhacay kacdoonka carabta oo imaaraadkuna kasoo horjeestay magaalada jawaar waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada xubnaha heer shabeelle uga mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya musharaxiinta isugu jira senator hore iyo weliba kuwa cusub ayaa gaadhay magaalada jawaar sida ay doorashada uga qayb galaan iyadoo guud ahaanba deegaanada soomaaliya ay ka socoto diyaar garowgii ugu dambeeyay loogu diyaar garoobaya doorashooyinka soomaaliya oo ah kuwa istaba jooga marka laga dhammaado tan baarlamaanigana waxaa loo gudbi doonaa tan madaxtooyada xogaga gobolka tigray ee etoobiya ayaa bililiqaystay bakhaaro ay leedahay hay-adda gargaarka dowladda maraykanka ee usaid ee gobolka axmaarada sida uu sheegay agaasimaha hay-addaasi etoobiya tigrayga ayaa dagaalo kula jira guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka etoobiya oo gacan ka helaya maamulada ka jira guud ahaanba dalkaasi iyadoo muddo ku dhow 9 biloodna uu dagaalaafeeyey guud ahaanba dhulweynaha dalka etoobiya kaasoo ka dhanaa maamulka tigrayga wasiirka arrimaha dibadda qatar ayaa salaasadii ka digay in go'doominta daalibaan ay hogaamin doonto xasilooni darro horle sheekh maxamed bin cabdiraxmaan ayaa dalalka caalamka ugu baaqay inay la hadlaan kooxda si wax looga qabto walaacyada amni iyo dhaqaale bulsho ee afghanistan qatar oo xulafalaha maraykanka ayaa noqotay wadaxaajooda muhiima oo loo maro daalibaan iyadoo marti gelinaysay
xafiiska siyaasadda kooxdan tan iyo 2003-dii. Ilaa iyo hadda ma jiro dal Taliban u aqoonsaday dowladda Afghanistan kadib markay Kabul qabsadeen 14-kii August. Dal badan oo reer galbeed ah ayaa kooxdan ku booriyay inay dhisto dowlad loo dhan yahay isla markaana ilaaliso xuquuqda aadanaha. Wasiirka arrimaha dibadda Germany Heiko Maas ayaa wariyayaasha u sheegay in Berlin ay diyaar u tahay inay caawiso Afghanistan hase yeeshee kaalmada caalamiga ay wadato shuruudo hordhaca. Taliban oo wada hadallo la yeelatay xubno ka mid ah dowladii hore Afghanistan iyo bulshada rayidka ayaa sheegtay inay dhowaan ku dhawaaqi doonto golo wasiiro. Wasiirka arrimaha dibadda Qadar Sheekh Maxamed ayaa sheegay in kooxda ay muujisay inay u furan tahay fikradda ku saabsan dowlad loo dhan yahay. Taliban ayaa Afghanistan maamulaysa 1996-kii ilaa 2011-dii, hase yeeshee meerin aqoonsi caalamiya. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in go'doominta Taliban ee 20 sano ka hor ay hogaaminaysay xaaladda hadda taagan. Waatsahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gunyo gabagabo u ahaa warka Qool Media TV oo xilliga si toos ah la socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaana. Intaan ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba waxaad ka tagaynaa sidaas si nabadgelyo kulanti dambe oo xiiso leh.